السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يشهد قيمة هي قايا لو دل هانتي بملك استوتشوكتان هل كان وحرون تدحي وكل تلفيشك عالمي جايستاد مقالة دهر جايسا داود يلوح لسو قاريا من تاني دي سو قد بنش نور وحيد دل كي دبا دبا نقا سو قاري واركنا وحاو ديارو دل سعوتين دونا هديا الله ودلين مو أنيقو عبد الرحمن عبد الله فانتاستيقا قد بدا داود يلوركي نوغو دور كرونا ندي هينانا وحا كميدا xiliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ayaa ka hadlay shil baabuur oo ka dhacay deegaanka bariga magaalada Hargeysa isagoo taliyo digniinka madanbeysa u diray darawalinta baabuurta booyadaha iyo fitista loo yaqaan xisbiyada wadan iyo kulmiye ayaa adeemihii ugu cuslaa isu mariyay warbaahinta warbixin arintaas ku saabsan waan idin haynaa magalada Hargeysana waxa wajigii labaad ku yeeshay wada hadaladii uu socday garabka uu hoggaaminayo Jamaal Cali Hussein iyo xisbiga mucaaradka ay wadani magalada Hargeysa oo maanta laga furay mashruuc dib u habeyn lagu sameeyay shaqaalaha kala duwan ee dawladda madaxweynaha Soomaaliland maanta waxa uu soo kormeeray halka ay marayso dhismaha wadada magalada Ceyri Gaabo afayenka garabka la magabaxay toosintii cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyay gudoomiyaha garabkaasi mudane Axmed Muumi Saada gobolka Saraan waxaan idin ka haynaa warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi oo ay kaliiftay daayaradu ay soo weeraraan dadka ku dhaqan deegaankaasi kadib markay haraad ay awgi dadkaas u soo weerareen hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanina waxa uu deeq biyaa u gaarsiiyay bulshada ku dhaqan deegaanka bariga iyo galbeedka gobolka Sanaaga madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan dalka Mareykanka inay midoobaan daawud yal kuwaas waxaan qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door koroon balse intaynan u gudbin faafaynta warkaasi ku soo dhawaada qadarada ee bulshada